সবাই এগুলো শোনা এলাম সব ভুলে যাচ্ছিলাম, এগুলো বুঝলাম এই অব্যাহত বুঝলাম না এগুলা সব এলাই সাপকে শোনা এলাম এদিকে গোলকে সব লিখে কষ্ট লিখে দিলে থাকা কাউ আনা ভালো খেয়ে না সারো লিখে মিল খে আনা ভালো খেয়ে ও মানটা তুলে ফিরে আমি তা সিনা হ্যাঁ বলা সেটা হলি মাথা মেয়ে না ফিরে এর সোমালি ইয়ে বুঝলাম ইয়ে সোমালিল্যান্ড সোমালি ইয়ে বুঝলাম তো বলছো এর সোমালিল্যান্ড এই আমি সব দিলাম ওই সাপ করে আবার হা ইয়ে চিনে খা বুঝি না বেড়া মেয়ে না ফিরে waxaa kaloo soo kordhay ninka hawl ka taliya ee muddo dheerka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisa waa isku khilaafeen maamulka dowladdii saa goobadigiisa sare dacda bashii abril ee sanadka 23-aad sideed iyo tobankii idin magaalada xar ciidamaa kala degay oo madaxtooda weerar ku qaaday oo isu wareejiyey oo aaguriga ku daaray waxayna tahay madaxweynaha muddo dheerka axmed jooga baraayo yaa kuma la tuuray xal ka dhacay ee dib loo qabashay maatana riyoojaan ay arri aad ka taabtay waxa uu socdo waa maray kara waxa la iga daran dadku ku shiday boosaaso ee xoraa xal jooga dibtiisa hargeysay soo gaaro afar maayo ee boosaaso shii boosaaso ka mid ah ayaa dhaqdiya hargeysay maanta yaala isbitaalka hargeysa qaxooti tobanaad kuna oo soo qaxay ayaa gobolka sanaa ku sugan horaantoodaa soo gaaray berberiya hargeysa hadduu dab kaco oo dablashuu jaarkaaga yahay tabuu kusoo gaaraya khasaarisii durduurkiisu waxaan uu jeedinaynaa usoo jeedinaynaa ninka xabar xukume ee muddo dhaafka haddii aad dad iyo dunyo midna u tuleyna taa wadu arkayso horta marka hore waxaan leenahay dadka xamar iyo soomaaliya degan baladad markadaasay wabaxyaan aada hawla fakare oo hawla tashaday waayna dhibaatada amanigooda soo gaaraysa laba haddii aad dabacday inaad tidhaahdo waxay iga dambeyn maayaan meel roo fadhiya ama waa burburinaya dee ku suutoogeyso oo cid waa guurkama suutoogo waxaan ku talin lahaa muujiyo dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad waxjeclale iyo aqoon badan weeleyay bal mushkiladdaasi loo furdaamay annagoo culaskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada ula tashadaan nabad un baa lagu noolan karaa dhibaatada annaga noo gaara ee afar sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay soomaaliland iyo soomaaliland ku kala geliyey in badan baa ka hadlay waa nagala ku noqonmaayo abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego istiwaan geli adiga oo raacaya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban karaa xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas